waxaa habeenimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Tus oo tusaale noqo. Buuggaasi oo ay qortay Umal Khayr Muuse Gasle oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee ku nool gudaha magaalada Boorama, bandhigga buuggani oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Adkow ayaa lagu qabtay hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna badi bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay bandhigga buuggaasi u mahad celiyeen qoraaga buugga, iyagoona uga mahad celiyey buuggani iyo nuxurka ku qoran. ayaa waxa ugu horeyn munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha Akadeemiyadda Adkow ahna agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga wasaaradda ganacsiga ayaan leh Cabdiraxmaan Ibraahim. aad waxaan u mahadnaqayaa Umal Khayr Gasle oo barnaamijkan iyo buuggan qiimaha leh juhdi badan gelisay. Annagoo Adkow Akadeemiya, anoo magaca guud ku hadlaya, weliba si gaara haweenka waan u dhiirigelinaynaa. Caawa, waxaan rajaynayaa barnaamijkii ugu horeeyey ee Boorama ku qabatay ayuu noqon doonaa barnaamijka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadna gobollada dalka ayay inshaallah ku soo bandhigi doontaa. Taana waa bishaaro kale oon caawa Umal Khayr u bishaaraynayo. Barnaamijkani sidaa buu inoogu furan yahay. Waxaa loo aasaasay Adkow Akadeemi siday dhalinyarta u dhiirigelin lahayd sida akhriskiyo qoraalka loo kobcin lahaa. Dhanka kale, iyaduna waxaa xaggaasi ka hadashay qoraa Umal Khayr Muuse Gasle oo faahfaahin ka bixisay nuxurka ku jira buuggani maanta ay qortay. Dayaxu waa nuur, maya waa ilays, maya waa kaah, haa waa ilays ifay oo samada sudhaan, maya ma sudhnay ka soo lushaa, aan idhaahda qurxinaya baxidigeedka cirka ee dhow, wuxuu tusaale u yahay uunka wacyi geliya noolaha, waa dayax, haa waa dayax, qofna laba nafood iyo qur u kayda ma laha, kuma dheera qeyrkaa qofnimada in kaa maqan, hadduu qiimo leeyahay aadna qaali baa tahay, qadarkiyo nasiibkana eex laguma qaybina qalinkii wixii maqan, qoraal waad u siman tihiin. Qorshe yeela meel mara, fikir qaada oo fuli, qarnigan aad ku nooshay haddii aanad qamarkii qorraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisii qisadiisa biri taariikhda laga qoro, qofka muuqda u noqo, isqiyaas isqiime qof ma tahay. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa oo maamuus iyo milgayga mudan dhalintiina quruxda badan leh, quruxda badan leh halkan soo fadhida, waqtigiina qaaligaana ii hore, aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad afku nixiso, qalbigay idan xisi baan ilaahay dhalinyaro. Caawa hadal badan odhan maayo, anu marti caawiyadii ma ihi, laakiin idinka ayaani marti ii ah, waayo waxaan wax badan sugayay ayaad caawa rajadida mid ka mid a adeega dhabaysan. Aad badan mahadsan tihiin. Baarsan yahay buuggan saddex yaroo qodob umaan ka dul istaagi doona saddex mawduuc oo buuggan ku jira. Mawduuca koowaad oo buugga ka hadlaya waxay tahay rajo. Rajo ma leedahay? Su'aal buu ku weydiinayaa adiga. Waxaan idiin sheegayaa haddii adigu istaqaano adigu ciddaad tahay inaad og tahay magacaaga kama hadlayo, awooddaad leedahay, kartidaad leedahay, waxaan kuu hubaa oo dadka kale aanad aaminsanin hadalkii waxay kugu leeyihiin inaad adigu isbarato ciddaad tahay ogaato. I'm sure inaad waxaad rabtid aad ka dhabaynayso. Dhalinteen inaanu hurudno oon soo toosno cabno raaxisanno maa, laakiin dadaal bay noloshiina uga baxday. Intaasi kadib, iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaalada Boorama, waxayna sheegeen: anu waxaan ku faraxsanahay in hablaha aan walaalahana yihiin habla tayo badan oo door muhiima ka qaadan kara in dalkan iyo dadkan iyo degmadanba isbedel ka dhaco. Diyaar mowti haddaba Umal Khayr tusaalahaas bay maanta tahay. Umal Khayr tus oo tusaale noqobaa tiri, intaad waxna tustay ayaad adiguna tusaale noqotay. Caawa laga bilaabo tusaalaad. Isbedelka dhacay waxaa ka mid ah maansada hablaha geeska ee Hadraawiga waxaa ku jirtay hablo weelal geri kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobinimana haran kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada goba geesteena mooye. Maxaa ku xiga? Geyi kale ma jooga. Isbedelka dhacay waxaa ka mid ah hablihii geesiga dilayay, hablihii geela dhicinayay waxaa bedelay hablo buuga qori karaa, hablo baylaha tiri karaa, hablo beegsan kara guul, aragtina bandhigi karaa, PhD-na noqon karaa, hablo bilan oo xidhan kara quruxdiya bildhaan. Umal Khayr adeer baan ahay, waanan jecelahay.
waxaad iyo jeer ama qofka saaxiibo uu ka fikiraa ama uu hamiyaa siduu adduunkan wax uga noqon lahaa. Adduunkana qofku waxba ka noqon maayo hadduu isagu tusaale, hadduu tusaale noqon waayo ma gaadhsiin karno. Waxaan jecel nahay haddaynu dhalinyaro nahay inaan isku duubnaano waxa fara. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa gabadha buugga qortay. Waxaan jeclaaday magacaan aad u jeclaaday, magaca waxaa la yidhaahdaa tus oo tusaale noqo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasokow, aniga naftayda idinkana idin ka horeysiinaya umal khayr. Runtii uguma mahadnaqayay keliyaati bandhigeygan iyo howlahan iyo waxaan horta marka koowaad ugu mahadnaqayaa ballantaa inaanu ka dhabayno aad koohaan. Umal khayr aad bay u mahadsan tahay. Ma garanayo dee maxay kala idhahda anigu umal khayr caawa xitaa ka sii yar dambeeya iyo maadaama aan buug soo saarin. Umal khayr baa iga horeysa caawa priority-ga leh. Wuxuun baan idin sheegay.